Professor Abdi Ali Jaamac oo bare culuumta dhaqaalaha ka dhigay jaamacadda ku yaala gudaha dalka isla markaana ka faalooda siyaasadda dunida oo si gaar ah u leh Somali Cable TV ay waxaan ugu horreyn weydiiyey waxay ka dhignaan kartaa bal loo turjuman karo in siyaasiin Soomaaliland ay ka qayb galaan calaamasaarka lagu waday in loo sameeyo madaxweynaha doorashadiisa ilaa hadda lagu muransan yahay ee maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madobe runtii oo maasanta Faisal waxay la muuqataa in arrinkan ilaa maalmaha soo baxayay ay leeyihiin wafdi ka socda Soomaaliland baa ka qayb galay leeyahay wafdi Soomaaliland ka socda baa ka qayb galaya magaraysa caleemasaarka ninka loo doortay Kismaayo runtii anigu markaan arintaa marka lala akhriyo arintii hore ee shirkii Nairobi ka wada shirkii la wada shaahayay shirkii magaciisa loo bixiyey war wada shaahaynay marka labadaa la isla akhriyo runtii waxay muuqanaysaa inaynu ku milanay marka maamul goboleedkii Soomaaliya federaalka Soomaaliya inaynu ku milmaynay u muuqataa marka horta waxa ugu muhiimsan waxa weeye siyaasadda arrimaha dibadda horta marka hore maxaa inoo dhigan maxaa ujeedadu waa maxay aynu ka leenahay sideedaba waxa weeyaan Soomaaliya horta meesha mabda' baa yaal mabda'aasi waxa weeyaan Soomaaliya oo dhan ma ogola Soomaaliland inay go'do hataa Soomaalida Soomaalida koonfurta kaliya maaha Soomaalida Jabuuti kuwa maxaan ku dhaa Kenya kuwa Ethiopia Soomaaliya oo dhan way ka soo horjeedaa Soomaaliland inay go'do marka Soomaaliland waa mabda' aasaasiya oo Soomaaliya oo dhan qabto inaynaan go'in marka wax farmaajo gaaro lagu culaadiyo uma arkaan wax arinta horta haddii farmaajo meesha ka tago oo qoladii mucaaradka ahaa ee Nairobi kula shiriyay maxaan ku dhahaa dowladdeenu kula shiriyay ama xisaabteenu kula shiriyay hadday meesha yimaadaan wax alle wax iska bedelaya ma jiraan hadday sheekadu tahay oo dee Soomaaliland ninna ma ictiraafi karo nin halkaa yimi iyadoo dee wada hadal dheer la galo oo dee adduunkiina dhex galo oo dee mooyaane nin madaxweyne inta taageerto halkaa inuu yimaado dabeedna ku taageeraya muqdisho intuu qabsado ku taageeraya horta ma jiro marka waxa isweydiin leeb waa maadaa ay ujeedada ugu weyn inaga dee waddanka qaranka inuu leeyahay waxa weeye dee waa in waxa weeyaan in laynoo inay nimanka inoo soo dabcaan weeyaan marka aanu ma qabo dariiqa inuu yahay dariiqii dee ay ku soo dabcayeen waa dariiqii dee cidda maamulka joogta markaad la ficiltanto dee waa kugu sii gijinayaanba ta kale marka aan waxaan qabaa arrin qarannimada iyo ictiraafka Soomaaliland haddii laga hadlayo wax dan oo ugu jirta tan ma jirtee dariiqii wada hadalka ee dabeedna maxaan ku dhahdaa dowladduna ay qodobada ka dhigatay ay tidhi weliya wada hadli mayno ilaa maxaan ku dhahdaa ay horta ay ogolaadaan in maxaan ku dhahdaa aynu laba dowladood ahayn oo isu tegey in la hadli mayno ilaa maxaan ku dhahdaa cidna dhex joogto cid international dhex joogto oo markhaati noo noqoto dee shuruudaheenii cidda aynu u dhiganayna waxay ahayd dowladda federaalka marba cidda hogaaminaysa ama farmaajahaado ama madaxweynada moo yimaadahaad innaga markaa wax maamul goboleed inagaga xidhan ma jirto hadday sheekadu tahay maxaan ku dhahdaa dee ay jirto hoos ka tuur hoose hadduu jiro oo matalan xisbigani markii doorashadoo kale dee hadduu ka raacay mucaaradka oo matalan ka raacayna taasi dee wax xisaab hoose noqonaysaa ma garanaysaa maaha qarannimada iyo laysku khaldo ma garanaysaa xisaabaha hooseen laysku khaldo maaha dee waxaad ma hayno inuu berigii mucaaradka raacay farmaajo laakiin hadday jirto oo runtii dee tuunka waxaa keenaya bilowgiiba sida magaranaysaa aynu ugu bilownay markii bilowgiiba aynu ugu bilownay dagaalka ayaa keenaya moogtay tuunkaana keeni karaa marka haddii taasi jirtana waxaan leeyahay dee wax xisaab hoose taasiye yaanta qarankeena Soomaaliland aynu ku raadinayno inuu ictiraafka ugu raadinayno yaan lagu khaldin xisaabo yaroo kale hoose isagana berri waxa dhacaysa isaguna inuu berrito sii dhiirado oo isaguna haddii cid mucaarad halka ka soo baxdo isaguna uu taageero dabeedna wixii isku milmaanba marka dabaan isku milano layna kala garan waayeba ayaa imanaysa marka anigu waxaan lahaa stay away please ka jooga waanu ma la odhan karaa dhanka Kenya saameyn bay ku leedahay in Soomaaliland shirkaasi ka qayb gasho maadaama Soomaaliya iyo Kenya hadda uu jiro dagaal ka dhexeeya oo dhanka badda ha wanaagan ku sheegay dee waxa weeyaan arintaas waxaan filayaa dee waxa weeyaan Kenya ayaa laga yaabaa inay inagu shukaaminayso inaynu hawsha galno anigu waxaan qabaa Kenyana inaba ictiraafayso waxa la wax ay magaranaysaa oo dee waxa iyadana hortaagan waxyaabo fara badan bay hortaagan waxaan filayaa in labada dowladda Soomaaliya federaalka oo xiriir fiican la yeesho oo wadahadal lala furo oo iyaguna qira inaynu laba dowladood kale ahayn oo caalamkuna markhaatiinoo noqdo sidii xukuumadda maalinta wayta boolisiga ay soo saartay anigu xukuumaddii boolisiga maalinta wayta ay soo saartay baan taageersanay anigu waxaan qabaa dariiqaas ayaa ah dariiqa waayo adduunka oo dhan waxay yidhaahdeen hadday ictiraaf doonaysaan dee soomaaliya wada hadla soomaaliya ka go-aysan soo maaha dee soomaaliya la hadla bay yidhaahdeen
دي مركان نكيا محن كرا وظهر له هيدين حرير كفي عن الله سما يسن الهيد محن كرا تكش كامل هيد هداد وصار على كل باي عد كلا أنا وحبك هو ترينين أنا وحق بارنت اللي ويسيفو جيني يس ويسيفو جيني سا اعتراف جيني يو جوني ستاج جيني يو الله سبحانه قشط متحبانين ويسيفو جيني سارتاس إن دجالك على شري يقلب تركود دولة دواي تبي سو آه إن سوماليا أي سومالا دولان كوهاي سو تبدل كده محن كش ما هذي لدياري سياسيين كلا إدا سوماليا كسور شيء دس دمام الكاسي شو بلانو كلا aan halkan laga yaabo bulshada uga qayb galaan ay la faysal waxa kala jaada in marka qarankaaga u doodayso iyo marka qof maxaan ku raadaa ama xisbi meel aad maxaan ku raadaa mucaaradayso midna haddii farmaajo diidan tahay inuu madaxweyne noqdo leedahay anaa wuxuu ii diiday anaa barigiiba midna haddii deetoonkaasi haduu dhab yahay de wax weeyaan in maxaan ku raadaa oo saw la ficiltanayso ana wax qaba qadiyada inaad ku khaldeen qadiyada Soomaaliya marka maamulka farmaajahan haddii leedahay waa ridaya maamul ahaan baan ridaya oo farmaajahan ka soo horjeeda iyo qadiyada Soomaaliya baan maxaan ku raadaa Alaam Sir Alaam Maxamed Ictiraaf u raadinaya gunisto raadinaya waa kala laba qadiyadood weeyaan waa kala laba arimood way kala mug weeyihiin way kala dhumuc weeyihiin marka arimahayaan yaan la isku khaldeen baan qabaa anigu waxaan qabaa haduu ficiltankaas jirina ee ka hoose inuu noqdo xisaab hoose uu noqdo inaannu noqon xisaab sare ma noqon karo oo guud ma noqon karo wax xisaab yar oo hoose oo ka dhaxaysa laba nin bay noqonaysaa ama laba group ama laba kooxood ka dhaxaysa marka yaan ummada lagu dooxin waxa danteeda hayn baan qabaa anigu hadii xisaabtaasi aad u la xireyso aday ku jirtaa Faisal Maxamed Adam Faisal FIFA TV Somali Cable Argeisa.